مدو اسبوع ابانو مقلين ان سيدي صحافه دبا كما قشين waxaa lagu cabsaday madaxda xisbiga kulmiye inay ka soo qayb galaan munaasabadii dabaaldegga sanad guurada 40-aad ee xisbiga talada dalka Jabuuti haya RBB waxaanu kaga qayb galay xubnahayaga halka jooga oo qeyaha guud ee xisbiga gudoomiye ku xigeenka saddexaad ee xisbiga iyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga waxaanu ka qayb galay marka مناسبات حسبيغو RBB وكو حسايي دبالتقا ديادو بالعران ولوغو حسايي أفرتنقورة دي سي وحالة سوعة سميوك هلا أحساب تسياسي غاة الدلالك أي ساحيب كيهين كوميدي هيد دل كيتوبية وصد حسبيكا سوى غايب غالان دلك رواندا يسومالي لان حسبيغا كلمية أنت ساك سوق قيب كشيء يحسب كشو إجاه دل كشينها أو ما دحسر ولا بعد كتمي أركاس آدي آد بان وقوم هاد مقدنا مركو وقوم رئيسي لاهي بان ما هاد لها مدحوينها الجمهورية دا تشبوتي إسلام مرهان تانا آه قدومي يحسب كي إر بي بي حكيها قود وإسلام مرهان تانا آه وزير كمالية دا وزير ردي كلا يما دحد حسب كي waxaan la kulanay wasiirka daaxiliga iyo taliska ciidamada booliska si aad iyo aad u ballaaran ayuu noo soo dhaweeyay waanu ka wada hadalay wasiirka waxaan ku dhahday arrimaha nabadgelyada ee labada dal iyo qaabka maamulka iyo nidaamka xuduudda ee noo dhaxaysa waxaanu kala wartagoon la kulmay oo na qaabilay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Galle si aad iyo aad u ballaaran buu noo qaabilay si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey madax sare oo dalka ka mid ah wasiirada iyo xisbiga iyo baarlamaanka ayaa shirka ku weheliyey waxaanu uga mahadnaqnay casuumaddii xisbiga uu madaxda ka yahay nalagu soo casuumay Jabuuti waxaanu kala ka wada hadalay sidii labada dal ay isu kaashan lahaayeen xagga dhaqaalaha xagga nabadgelyada iyo xagga bulshada intaba axsaabti ka soo qayb gashay oo dalka Ethiopia iyo dalka Burundi iyo dalka Somaliland intaba waxay ka hadleen in loo baahan yahay oo lagaba maarmaan tahay in la horumariyo oo ay wada hadlaan axsaabta afkaaraha siyaasiga ah saaxiibka ka ah iyo kuwa dalalka jaarka ah in laga wada hadlo xisbinimada iyo sidii axsaabtu u yeelan lahayd xidhiidh iyo sidii looga shaqeyn lahaa horumarinta iyo dhaqaalaha inaha soo socdaalkeegu ahaa.